degmada bardaale ee gobolka baay iyo weliba ku mid degmooyinka koonfur galbeed soomaaliya weliba iyo 15 kilomitr jarta magaalada baydhabo harantu gobolka baay warina degmadii ay taato adeegyadii caafimaadka inay dhammaastirnayna bardaale iyo weliba haddii aad feed webaad aragaase xarumo caafimaad oon lahayn iyo ku muuqdan keliya farmashooyin laka gadow kanaynooyinka islamarahaantaasay xaaladani ay taato eediyahan wajahaas xilliyada qaara bardaala iyo weliba ayeeta dhinaga caafimaadka hadda lan firi toyo eed gaabisan ku jarta dhallinyarada kanool dibadda iyo weliba iyo iska tahalojiyahana sidii degmada bardaalan kasoo biin lahay adeegyo caafimaad ay ku mid ahayn sidee hadlayd ambalans olanka adeegow degmada shacabya oo xilliyada dhalmadii hawajaasa iyo haysan ambalansi laka gaado iyo xanuunna shal dowyaha qoobadayan bardaala iyo weliba haddii aadan firida arumaja caafimaad iyo ina haano iyo gaabisa ku jiran hay-ad iyo suubeen dhallinyaro kanool dalka dibaddiisa oo laka magacaabo dhallinyaradaasi oo isukumiday maxamuud maxamed waare ciddaasi lanka magac community bardaale ambalansa si lanka heli lahaay ambalans degmadaasi bardaal ayo ka nool in north america dhallinyaradaasi weliba iyo in haano oo suubi hayaan sidii ambalans lanka heli lahaay degmada bardaale ee gobolka baay shaabki degmada bardaala iyo weliba iyo eed han dhawaana dhallinyaradu iska helgaameyntii ambalans lan suubay degmada bardaala iyo ona sheegay intii eedanka faraasayin waana kale iyo laab iyo han dhawaayan haddii oo degmada bardaala iyo in sheenahayaan ambalans lanka adeego bulshada hatabuwaano qaar ku mid ah shacabki degmada bardaala ayo ku mid ahayn ulmaawadiinkii haraabtii iyo odayaashii oyo ku hadleen dhibaatooyinka heliyada qaar iyo hawajaas shacabka bardaale waa inay sheenta dhallinyaradaasay iyo sidanka dhaqsiga badan ambalaastii aan la deeran alxamdulilah rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi lmursaliin sayidina maxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam anoo magaagayay sheekh ibdow aleo mursal oona ahaa degmada bardaala culamaaudiinka dadinka weyn ana ku mid ah degmada bardaala dhibaatooyin badan ay ka jirta may ka jarta dhimaandaro iyo ka jarta may ka jare caafimaadro iyo ka jarta degmada bardaala dhibaatooyin badan ka jirta dhibaatooyinshayta aan kuweyni badan may kumidaha caafimaad darro iyoonay tahay dalka inisuunaynta arday meel oo arday oo malisa oonay arday badbaadiyaasa hooyada dhalin badbaadiyaasa male dilaantana markii oonay tahay rofooladaano mise arday meelu dilaanta ka dhiboodan bay dhawiin la qaaday xaaji khamsiga la ka qaaday ama ahayni dumbiya la ka qaaday mise ahayni meel ka qaaday arday abaariyartana la ka qaaday dhibaatooyin badan ayna haysada haddii oo muslimiinta ilaahay gargaara nagula meel isku nooli haddii uu nanay tani nin gargaaro wala nin qoda mahadwiinga mahadwiinga macnaha yeelan ka haayo may ku mid aha ambalaas dhibaatada iyo ku mid aha ambalaas dhibsheed iyo dad haayo muslimiinta gacanta hore dheerta mise deegaamada waddamada ee ka noola haddii oonay tahay gargaar inay suubiyaan walaybna garta karaadyo eh oo degmada bardaala karaadya qodan ee caafimaadka ji ama aan hayna arday kumalisada iyo onay faysada oonay tahay arday gargaarka haddii kulan ku baahi haddii uu nanay tahay halna mahadguuda aan hayna may codsadaane haddii culamaa udiinka un ana haddii uu nanay tahay ana dadkii deegaanka rubin haddii un ana dhibaatooyinkaa ilan walbole ooda koraya ku codsadaan tan ka wadata may codsadaane ini uu nanay tahay ambalaas oona nin gada oona nin hadiyoy oona ninka dadawaca intaas iyo noocod eh wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mayba aragta eed eedan ka dhibaataysana hooyooyinka oo aragteeda degmada bardaala ka nool ini dhibaato haysto isbitaalkan haysane caafimaadan haysane goobo badanna oo aragteeda xarun badan oo isbitaali waa ku yaalan gobolka baa jiraan laakiin bardaala eeda dhibaatan yaalla dhibaatada yaallana ma ahda caafimaad darro iyo aragteeda khaatirlaan ambalaas oo aan lahayna aragtee bilaan badan mayba waa kalmasi wal ka dhiiday oo jiri walba aan lahayna oo rogan laysidin ogaay dhimadeen badana jira iyada dhibaatadaasu ina nin haysato mayba ku codsadaane dowlada koonfur galbeed iyo siifiga mayba iyadun ku codsadaane adduunweynaha maamul goboleed koonfur galbeed may iyadun ku codsadaane ini oon haysi degdeg ah nin la diira ambalaas iyo dhaqaatiir iyo isbitaalo oo farac badan yaa ku odsadhibaatada ambalaas la-aanta oo caafimaadka jian haysata mayba ahan caafimaad oo arday labama la horto oo arday isbitaalba aan lahay dugsiyadoo yaryaro arday wal ugaaduudin ay wal arday malmaraati kugu jiraan isha mawal kale male dhakhaatir male bilaante arday oo uurkas le hata
jaaliyaduhu ku jeedaan degmadan Bardaala oo ka nool daafad dunida mayba ku codsadaan inay nin sheenan ambalaas uma ninka idiga u dhex saas ar ha jaaliyadinka adduunka daalaydis dum ya arday ku codsadaan inay ambalaas ninka idiga u dhex dhalinyarada oo soo hogaamiyay maxamuud maxamed waare oo sukumaday dhalinyarada inta badan ku jira degmada Bardaala oo waa iska tahalojeen iyo ambalaas ee degmadaas ay Bardaala jeeyeen iyo ana inta badan ogaadeen baahiyaha iyo ku jira degmada Bardaale Bardaale shacab jawaabay in hanaanta badan dhibaato kala kulmayaan iyo ana id walba dhibaato ha qabta lahan wadaw magaalada Baydhabo Haranto gobolka Bay oo 15 km jarta seeba ayo tadlaanka oo dhibaato mararka qaar ay hawajaas xilliyada dhalmada ee goobta barnaamijka baasin jeediyana Faisal Dhaay Hussein oo barseen kooyaha degmada Bardaale gobolka Bay Faisal Dhaay Hussein Wadan News 24 ha hilmaamin subscribe iyo like say dirigelin inoo noqoto muqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogta